bulshada ku dhaqan deegaanka ceel dheere ee gobolka Galgaduud ayaa dhalinyaro hubeysan iyo deeq xoolo ah ku wareejisay taliyaha ururka 15-aad qaybta 21-aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo howlgallo wax xaqiijiya amniga ka sameeya deegaanada ka tirsan maamulka Galgaduud, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha deegaanka ceel dheere Cabdullaahi Cabdiraxmaan ayaa sheegay in amniga deegaanka uu sabab u yihiin bulshada ku dhaqan deegaanka oo inta badan uu sheegay inay qayb ka yihiin amniga bulshada ku nool deegaanka. "Waad mahadsan tihiin, waxaan ku diirsanay amnigiinna nabaddiinna aad gacmihiinna Ilaahay uu noo soo marsiiyey ee maanta aan ku xalfadeeyayna si nabad ah, si wanaag ah, si xorriyad ah aan u dhihi karna hadal allaalahaalka aan rabno oo wanaaga. Xumaan kuma jirto, waa intii wanaaga. Waad dareemi kartaan nimankan cadowga ah qof ay maanta ay leeyihiin, waan dayahaynaa, waan magacisaynaa ma jiro." Taliyaha ururka 15-aad ee taliska qaybta 21-aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jeneraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa u mahadceliyey bulshada ku dhaqan deegaanka, waxauna sheegay in ciidamadu ay wada shaqeyn buuxda la leeyihiin bulshada deegaanka. "Ciidanka halkan jooga, qaybada kala duwan oo booliska iyo militariga ah, garabka koowaad cidda ay ka heleen, kalsoonida ay ka heleen, wada shaqaynta ay ka heleen, ay u suurageli weyday inuu ku soo dhawaado waa dadka deegaankan ceel dheere. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Allah in karaameeyo, deegaankiinana waa difaacateen, waxa aad tihiinna ummadda waa tusteen." Maxmuud Daacad, Warbaahinta City.